kulanti wacan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka xog iyo xaqiiq oo idinkaga imaanaya studio telefishinka somali cable ee magaalada muqdisho waxaa idinla socodsiinaya anigu abdicays cabdulaahi maxamed haddaba maalmihii ugu dambeeyey soomaaliya dhanka maamul goboleedyada waxaa jiray in maamulka hirshabeelle doorasho ay galeen oo ay mar kale dib u soo laabteen iyadoo madaxweyne halkaasi lagu doortay arrintaasi kadib waxaa jiray dadaallo iyo weliba in maamulku uu kabasho ku jiray iyadoo howlo fara badan heer hirshabeelle ay hor yaallaan barnaamijka waxaa marti igu ah inkastoo arrimo fara badan oo hirshabeelle aynu ku falanqayn doono wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka maamulka hirshabeelle mudane kayre marka hore kusoo dhawo somali cable waa ku dhawaahay waana mahadsantihiin sida wanaagsan aad igu casuuntay barnaamijkan wasiir su-aasha horeysan ku weydinaya waxay tahay waxaa tahay wasiir ku-xigeenkii dastuurka maxamed cabdiraxmaan kayre marka hore hirshabeelle maxay hiigsanaysaa bismi illahi raxmaan raxiim waa maadsan tahay mar labaad walaal sidaa la socotaba aad maamulka dowlad goboleedka hirshabeelle waxay gashay doorasho bishii sebtembar taariikhu markeeda 16-ka bisha sebtembar oo doorashadaasi kadib weli fursad looma helin in dowlad ama xukuumad dib loo soo yagleelo hadda waxaa shaqada sii haya xafiiska sii hayo wasiiradii hore ee xukuumaddii madaxweynihii hore Cali Cabdullaahi Cusubleh waan rajaynaynaa insha allah in xukuumad tayo leh ama xukuumadda hadda jirta in kalsooni waqti kale loogu sii kordhiyo howshan ay sii noqoto howl dabcan meesha hadda ay taala kasii socoto hirshabeelle waxyaabaha u qabsoomay marka aada fiiriso waqtigii ee dhisneyd oo aada u yaraay iyo caqabadaha hortaagnay oo aada u fara badnaay wax badan hadda maysan gaarin laakiin hiigsiga aan leenahay waxaan aaminsannahay inaan noqon karno maamul goboleedyada maamulka ugu qaniisan ama heekal dowladeed marka la dhaho maamulka ugu wanaagsan ama dowlad goboleedka ugu tayada wanaagsan insha allah saddexda sano ay soo socoto haduu ilaahay raali haddii aan usoo laabano dhanka arrimaha hirshabeelle su-aashan ku weydinaya waxay tahay madaxweynaha maamulka hirshabeelle hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Kismaayo aaditaankan hirshabeelle madaxweynuhu aadamiye ma wax laga wada midaysan yahay oo xildhibaanadu wasiiradu aragtidaada intaad ogtahay ma wax la isla wada qabaya mise waa madaxweynuhu waa iska baxay oo keliya wallaahi dabcan madaxweynaha waxaan qiyaasayaa in uu yahay horta hogaamiyaha maamulka walow aan la caleemo saarin laakiin sidaad la socoto doorashadii 16-ka sebtembar dhacday wuxuu helay kalsooni 74 xildhibaan ah oo cod ayuu madaxweynaha ku guuleystay isla goobtas ayaa lagu dheeriyey dabcan asagaa maanta marka wakiilka hirshabeelle wafdigiisa waxaa ka mid ah wasiiro iyo xildhibaano uu hogaaminayo madaxweynaha waxaana ka mid ah wasiirka dastuurka oo ah anaad wasiirka hay-ad ahaan iga sarreeyo dabcan waa qiyaasi kartaa marka maadaama madaxweyne maamulada kale oo lamid yahay in madaxweynaha safarkiisa Kismaayo uu yahay safar reer hirshabeelle oo dhan ay ku wada maqsuudsan yihiin waana rajaynaynaa wax wanaagsan inay kasoo baxa insha allah dastuurka maamul goboleedyada iyo kan dhexe waxaa ka jiray isqaqabsi iyo in meelaha qaar la isku fahmi waayey shirarkii la isku casuumo la imaan waayey arrimaha dastuurka maxaa kala socotaa arrimaha dastuurka dabcan wax badan aan kala socdaa shirweynihii ugu horreysay oo wasiirada iskugu yimaadaan dastuurka wuxuu dhacay 14-kii bishii ilaa 16-kii bishii May ayuu socday waxaana ahaa wakiilka markaas hirshabeelle matalaya wafdigeeda ani waa wasiir ku-xigeenka maadaama wasiirka shaqooyin kale uu ku maqnaay fadhigii dambe haddana la isugu yimaaday wasiirada ee dhacay 21-kii bishii hore aniga ayaa haddana wasaaradda hirshabeelle matalaayay wafdigeeda labada shir ee kasoo baxeen laba communique oo ka kala kooban 13 ilaa iyo 10 qodob kii hore 10 qodob ahaa kii dambe 13 qodob ahaa aada ayaa annagana aaraadeena qayb ayuu ka ahay waxyaabaha hadda keenay in wasaaradda dastuurka iyo wasiirada dastuurka ee dowlad goboleedyada shirkii loo ballansanaa inay dhacaan 8-da bishan hadda aan ku jirno maalintii axadda ahayd inuu dib u dhac ku yimaado waxyaabaha kale waxaa ka mid ahayd in dhaliila yar oo xagga farsamada shaqada ee ka timaaday oo wasaaradda federaalka ee dowladda dhexe dastuurka uu hogaaminayo wasiir xoosh Jibriil ay tahay in loo arkay in xoogaha shaqada farsamada yar oo shaqada ah inay isku koobtay aysan jaanis badan aysan ka siinin wasiirada dastuurka ee maamul goboleedyada oo annaga aan qayb ka ahayn iyo labada gobol golaha
uqaabilsan baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose ee uqaabilsan barnaamijka ee dastuurka waxaan hadda la galayeen waxay tahay oo loo balansanaay shirka hadda baaqday in daafur ka barnaamijka heesiga dib u eegista dastuurka dabcan ma sahlanno in dastuurka Soomaaliya dhan ay leedahay oo dabcan Soomaaliya hadda maanta aan qiyaasayno siyaasad ahaan meesha ay kala mareyso iyo inta maamul oo madax banaan siyaasad ahaan in hal wasaaradood ay isku koobto shaqada dabcan adeega ay keen karto annaga ma nihin hadaan nahay maamul goboleedada sid bursi ma wadno oo shaqada wasaaradda dastuurka inaan anaga la wareegno ma ahan laakiin maadaama shaqada ay tahay in loo dedejiyo heer gobol heer degmo ilaa heer tuulo waxaan xaq u leenahay in anaga wakiil aan ka noqono wakiil buuxa aan ka noqono inaan dedejiskaas maamulka ee dib u eegista dastuurka inaan anaga la wareegno maamulka Hirshabeelle wuxuu leeyahay dastuur gooni ah markaan dastuurka aan ka hadlayno dastuurkaani ma waxa aad loogu saleeyay rabitaanka heer Hirshabeelle oo kaliya ma waxa ka muuqda rabitaanka ummada Soomaaliyeed maxaa lagu saleeyay dastuurka Hirshabeelle sida la socoto ee dastuurka Soomaaliya horta dastuur ayuu leeyahay walaa uu ku meel gaar oo yahay dastuurada dowlad goboleedana waxay waajib ku ah inay la jaan qaadaan dastuurka dowlada dhexe ama dastuurka jamhuuriyadda federaalka uu yaalo annagana dabcan kuwaas ayaa qayb ka nahay walaa aan ugu sii fiicanahay san qiyaasaya maamulada kale ee dhisan dastuurka Hirshabeelle wuxuu inta badan u dhow yahay dastuurka qaranka wuxuu aad u ixtiraamayaa dastuurka qaranka waxyaabaha ku dhex cadna dabcan waa danta guud ee Soomaaliya danta gaarka ah waa ku yartahay waxa ku ziyaadada ah danta guud marka waxaan dhigi karaa waa dastuur labada dhinacba tii Hirshabeelle iyo tii Soomaali weyn soo koobay haddii dastuurkii dhexe ee Soomaaliya shirkiinigu la casuumay aad imaa weydeen maxay tahay ixtiraamka dastuurka dhexe dastuurkiina uu leeyahay dabcan anaga hadda maana jibinin dastuurka dhexe ee dowladda waxa kaliya aan ka gaabsanaa waxay ahayd habka wada shaqeyneed ee wasaaradda dastuurka iyo wasaaradaha aan qaybta ka nahay shaqana sideedaba markii la isugu yimaado dabcan waa la isdhaliilaa tani markii lagu magacaabay oo xilkan wasiirka wasiir ku xigeenka xafiiska inkastoo aad lahayn ma qabilam sharqaad wallahi dabcan su'aashas aniga waxaad mushaarad oo noo qorsheysan ama noo qoran ma jirto oo leeyahay wasiirada Hirshabeelle waxay qaataan mushaar noocaas u qoran laakiin gurna ayaa jirto oo maamulka isku xilqaamo inuu wasiirada gaarsiiyo gurnadaas ayaana hadda nidaam sharci ah marka xaaladda wasiirada Hirshabeelle ilaa hadda mushaarkooda intuu yahay miqaanaan mushaarka kulli ma jiro haddirtaan budget ee soo dejisay wasaaradda maaliyadda oo qeexayo dhammaan shaqaalaha dowladda sida hay'adaha sharci dejinta hay'adda fulinta iyo shaqaalaha hoose ma jiro budget hadda dowladda ay waxaan ugu sheekaa iska daa wasiir ee madaxweynihii hore xafiis inuu salaheen hadda madaxweynaad leedihiin rajada madaxweynaad ka leedihiin maxay tahay waxaan u maleynayaa wariyashii imaaday Johor inaad qayb ka ahayn dabcan dadka sawirada qaldan naga aaminsan inaad ku jirtaa macquul ah Johor waa magaalo ku taalo madaxtooyada oo degan madaxweynaha waxa sidoo kale degan madaxtooyada gudoomiyaha baarlamaanka halkaas waxa ku yaal xafiisadii ay ku shaqeeyaan madaxweynaha iyo gudoonka sidoo kale madaxweynaha ku xigeenka asagana madaxtooyada kale ayuu degan yahay asagana shaqooyinkiisa uu ku qabsado wasiirada wasaaradaha ilaa hadda wasaarada badan ayaa xafiiso yeeshay oo sida wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha xafiiso ay ku shaqeeyaan u jirtaa iyo caafimaadka wasaaradaha hadda anaga aan ka midnahay sida dastuurka iyo wasaaradaha kale la midka ahna dhowaan ayaan anaga waxyaabaha isku xilqaanay iyo wax maamulka nagu taageeray aan dabcan aan ku furaday marka xafiisa noocaas iyo wasaaradda budget inay helaan inta badan la rajaynayo way jiraan iyo wasaaradda oo maamulka u dhaqaajiyo marka xafiisa dabcan way jiraan laakiin weli waxba naga dhiman maxamed cabdiraxmaan khayre sidee ummada soomaaliyeed u liqi kartaa Hirshabeelle oo bad leh oo wabi leh oo dhul beereed leh oo aan aragno gobolka qaniga Hirshabeelle iyo Johor oo Shabeelaha dhexe iyo gobolkii Hiiraan oo labaduba gobollo waaweyn ah in la yiraahdo xitaa mushaar ma helaan madaxdoodii sidee arintaas loogu gudbi karaa tisilada walaalo waa maasan tahay kulley maamulka waa urdun waxa uu dhisan yahay waa muddo 11 bilood ah saa la socoto labadahan gobolna waxaa digo beelaha ugu badan ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyayna waxaa aad ku noolahay ama gacanta ku hayay
isku bedelay xilliga hore ee gaamka xadii qabaailo hubaysan maamuladii ugu dambeeyay oo nidaamkii nimankan islaamiyinta ahay ayaa isku soo kala bedelay ilaa sanadkii 2016 ilaa iyo dhawaanahan mar dhow ayay maamulo dawladdii hore oo dawladdii Xasan Sheekh Gaarsiisa ayaa jiray weli marka kaabiyaasha dhaqaalaha lalama wareegin oo ma jirto fursada waaweyn oo hadda halkaas ka muuqdo waxa keenayna in weli hay'adihii dawladda ay si fiican u shaqeynin taas waaye sidoo kale saa sheegtay fatahaada ayaa wadanka inta badan aan la qabna laakiin annaga waxaan maleysay in inta badan aynagu soo noqoto fatahaadaas maysan helin hay'adihii rasmiga ahay ee dawlad ay ka howlgali lahay marka maadaama aniga 11 bilood aan dhisannahay hal mar ma wada qaban karno shaqo 20 sano ka hor burburtay inaan dib u soo celino laakiin waxaan aaminsanahay in 3 sano hadda ka dhiman maamulka haduu ilaahay raad inaan soo celin doono kaabayaasha dhaqaalaha sida warshadihii oo caan ku ahaa labadaas gobol warshada sokorta iyo warshada suufka sidoo kale waxaan rajaynaynaa inaan biixireyno aan u sameyno halka fatahaadda ay ka imaanayso in biixireyno loo sameeyo looga faa'iideysto soo saarkii wax soo saarkii briiska oo aad ugu caan ugu ahayd gobolka Shabeellaha dhexe waxaan aad u tayeyn doonaa sida madaxweynaha ku jirtay ba qodobadiisa ahayd in xanaanada xoolaha aad loo tayeeyo oo wasaaradda xanaanada xoolaha dhaqaalaha ka soo xaran doono insha Allah ay noqon doono dhaqaale aad u kobco waayo Soomaaliya waxyaabaha ay ku tirsan tahay waa xoolo iyo dalaga beeraha labadaasna alxamdulillaah waxaan rajaynaynaa in mashruuc badan loo heli doono madaxweynaha hadda Maxamed Cabdi Waarana waa nin aad labadaas gobol muddo 7 sano ka shaqeynaya hay'adaha maxalliga aqoontiisana ay tahay sida looga faa'iideysan karo wax soo saarka noocaas oo kale maadaama uu ka baxay beeraha cilmiga beeraha oo bartay annagana insha Allah maadaama dhalinyarada oo dalka banaankiisa gudihiisa wax ku bartay fursadana maanta u helay inay golaha wasiirada iyo xildhibaanada Hirshabeelle ay ka mid noqdaan waxaan rajaynayaa hadda maskaxdaas la aruriyo dadkeenana u bisil hadirtaan dowladnimada iyo tayeynta ciidamada ayagana fursadahaas badan oo hor yaalla hadaan ka faa'iideysano waxaan aaminsanahay in 3 sano soo socota ee ka dhiman 4 sano ee nolol igmaday inaan Hirshabeelle u hoggaamin xildhibaanimada inaan wax badan soo kordhin karno insha Allah. Suu badan waxa uu ka jiraa isdhexgalka bulshada labada gobol. Sidee la iskaga dhacsiin karaa inay yihiin dad isla ah oo hal maamul leh oo sida hal gobol u shaqeeyo wax ka wada dhexeeyaan? Hirshabeelle dabcan gobolada qabaailku uu badan yahay dabcan sax waaye oo meesha labada gobol dugo laakiin haddana hal hay'ad ay ka wada tirsan yihiin, hal dalad ay ku wada jiraan oo dabcan maamulada kale waxaa inta badan lagu arkaa in qabaailada ay yihiin laakiin 4 reer ee Soomaaliya ugu badan 4.5 ka ay inta badan ku kala base gareysan yihiin laakiin Hirshabeelle inta badan waxa u badan hal reer oo 4taas ka mid ah inta badan way isku dhaqan waan isfahmi karaan maadaama takanooyin badan ama colaado badan ama wax badan ay kala bursanayaan aysan jirin waxaan aaminsanahay in isdhexgalka uu aad u fududaan doono kulli wixii marka horeto labadaas deegaan kala geeyay waxay ahayd siyaasado dad odayaal dhaqameed ah aan dhihi karno ay ku kala sheegayaan labada deegaan laakiin fili alxamdu maadaama doorasho labaad kala aan galna madaxweynaha hadda joogana aan rajaynayno in isbeddeladaas oo qayb weyn ka qaadan karo maadaama asigii dhalash aan oo hiiraan ka soo jeedo laakiin deegaan ahaan iyo asxaabtiisa faraha badan iyo abaalka faraha badan iyo shaqooyinka faraha badan oo ka sameeyay Shabeellaha dhexe waxaan rajaynaynaa inay fududeyso asoo kaashanayo siyaasiyiintiisa dhalinyarada ah aqligooda iyo maskaxdooda aan ku jirin qabiilka in ay isdhexgal badan oo bulshada ay imaan doonto insha Allah ku xigeen waxaa tahay dana xildhibaan tahay xildhibaanada Hirshabeelle waxay barteen hadii madaxweynaha isku dhacan ay tuuraan marka ma jiraan ayadoo madaxweynaha aan la tuurin dadaal kale la sameyn karo marka khilaaf uu soo kala dhacay xildhibaanada madaxweynaha in horta madaxweynaha la tuuro ma sahlano Hirshabeellena dabcan waxyaabaha ay ku dhisan tahay waa dimuqraadiyad annaga waxaan u dhisanaa sida xildhibaanada federaalka ay u dhisan yihiin annaga nama qorin madaxweynaha nama qorin siyaasiyiin oo hoggaanka dalka hadda Hirshabeelle heeso waxna soo qoro waxay ahayd odayaasha dhaqanka beelaha waxa noo soo wakiisheen beelaha dhaqankooda waxa waay inaan matali karno deegaankaas aad bulshadiisa u farbadanta marka xildhibaanada dabcan waxay ku qus qaadan doonaan
isbeddelkii hore ay sameeyeen madaxweynihii hore ay meesha ka saareen waxaan aaminsanahay madaxweynaha hadda joogana in waxyaabihii isku dhici keenay asaga iyo xildhibaanada madaxweynihii hore iyo xildhibaanada inuusan mari doonin oo ugu faa'iideysan doono khaladaadkii hore oo dhacay inuu dib u saxo waxaan rajaynaynaa xildhibaanadana ayagana inay ka waantoobi doonaan in mar walba ay magac xun noo galay ah magaalka Hirshabeel mar walba xildhibaanadooda ee mooshin ay keenaan iyo wax nimid ah inkastoo mooshinka uu yahay wax toosin uusan ahayn in wax la haleeyo waan qabaa in lala xisaabtamo madaxda laakiin isbeddelada faraha badan leh waxaan rajaynayaa inay soo noqon doonin Hirshabeel waxay leeyihiin dekado iyo eeraboorro muhiim ah oo ka mid ah dekada Cilmacaano kale ma ku tala jirtaan dekadaas in la furo oo ay tahay dekad weliba magaalada Muqdisho aad ugu dhow oo maamulkuna qaraabo badan ugu soo geli karo waxaa jiro su'aalo badan oo ka imaanaya arrimahaas sida la socoto maamulka madaxdii hore madaxweynihii hore iyo dowladda dhexe waxyaabaha ugu badan ay isku khilaafeen ama isku qabteen waxa ka mid ahay dekada Cilmacaan Cilmacaan in degadeeda la furo dabcan Hirshabeel xaq u leedahay wuxuu ku taalaa dhulka u asteesan Hirshabeel dastuurkan oo qeexayo in soodimaha gobolada ay yihiin 1991 meeshii ay dowladda ku dhacday dabcan anaga haddii wax xaq u leenahay inaan dib u furan karno laakiin nidaamka hadda jira ee Soomaali hoggaaminaya ayaa arintaasi ka biyi diidan walow aan rajaynayo in madaxweynaha hadda imaado waawaan badan uu ka gala doono arintaas waxay noqon doontaa insha Allah sida ay isku fahmaan hoggaanka hadda Hirshabeel la hoggaamiyo iyo madaxda hadda Soomaaliya hoggaamiso dacwada ugu badan madaxweynaha hore ku baxay waxa ka mid ah inuusan magaalada Jowhar ku shaqeyn haddii madaxtooyada aad ku leedihiin magaalada Jowhar golihii wasiirada maadaama golaha wasiirro ra'iisul wasaare uusan jirin maamul goboleedyada madaxweynaha toos hoos tagaan golihii wasiirada iyo xildhibaanadu ma ku wada shaqeeyaan magaalada Jowhar annaga waxaa caasimad noo ah magaalada Jowhar dastuurka ayayna ku qeexan tahay in wasiirka uusan ku shaqeyn karin meel ka baxsan Hirshabeelle dabcan xamar hoola ayaa loo yimaadaa aniga haddirta xamar aa joogaa meesha ay ugu horeysanaysa Hirshabeelle ma ahan xamar waxaa hadda u joogaa waa hoola shaqo aan u imaaday hoolihii shaqada markaa gudana dabcan waxaan ku noqonayaa deegaankii ay dastuurka Hirshabeelle uu ii siiyey inaan ku dhex shaqeeyo madaxdana dabcan waa sidaas si la mid ah waayo magaaladan waxay ku yaalla safaaradihii beesha caalamka ayaa joogto hay-adihii ayaa jooga oo internationalka ayaa meeshaan degan waxaa degan wasaaradihii shaqada nagala dhexeysay waxaa jooga madaxdii qaranka madaxweynaha halkan wuxuu u joogay ma aheen dalxiis uma joogin laakiin wuxuu u joogay inuu madaxda qaranka kula kulmo inuu beesha caalamka hay-adaha caalamiga uu kula kulmo dabcan annagana waa nagula yimaadaa oo waan ku qaabilnaa halkaas wada shaqeyn fiicanna way jirtaa laakiin marka loo fiiriyo safaradiino kale waxaa la leeyahay maamul goboleedyada kale waxaa kaga duwan tihiin oo u dhow yihiin magaalada Muqdisho marka qof Puntland uu ka imaanayo waxay qaadanaysaa muddo inuu xamar joogo noqdo waa xilli laakiin marka Koonfur Galbeed ilaa Hirshabeel waxaa la leeyahay qofkii inuu Jowhar tago Muqdisho imaado saacadii qaadanaysaa saasa keenaysa in inta badan aad xamar joogtaan waa sax sida aan sheegtay baan hadirtaan haddaan u baahdo inaan Jowhar aado oo saacadda amar hadda mareen inaad tashanta galabnimo saan qiyaasayo haddaan hadda gaarigayga qaato waxaan gali karaa magaalada 2 saac ka hor waan gali karaa marka maadaama magaaladii xamar iyo caasimadeena ay isku dhowdahay haddii hooshii intana ay taalo xaggana aan duruufo badan oo jira inoogu imaan karin inaan annaga imaano oo danayn aan ka dhameysano dabcan waxay noo tahay farxad badan inaan nasiibkaas yeelano ta kala fudeynays waxay tahay Hirshabeel iyo gobolka Banaadir dadka ku nool waa dad isleh Koonfur Galbeed sidoo kale ayadana aad ayay iskugu furan yihiin marka Koonfur Galbeed iyo xamarna iskuma furno marka laga soo reebo Shabeelaha hoose laakiin annaga caasimadeena iyo si toos ah iskuma furno xamar ma haddaas ballaarna waxa iska leh ciidamada ammaanka ee wadada aad u hagaajiye iyo haddana waxaan rajaynayaa insha Allah in wadadaas la hagaaji doono oo ka sii wanaagsanaan doonto su'aashu dhamays ugu dhinas waxay tahay waxa leeyahay waxaa jira caqabadaha ugu badan ee iska horkeena madaxweynaha maamulka iyo dadka deegaanka waa arinta magacaabista degmooyinka oo degmooyinka qaarkood shabaab haystaan degmooyinka qaarkood aysan gacanta Hirshabeelle ku jirin haddana u baahan dadkii qabiilada in degmo looga dhigo tuulooyin ama deegaano
balaartay oo dadku arkaan inay degmo naqan karaan laakiin madaxdi maamulka ay adag tahay in laga dhacsiyo ama qaabkii qabiilada aan lagu wada qancin maadaama sida aad sheegtay xildhibaanadiina amba wasiir ahaan aad ogtahay in gobolku qabaa'il badan ay degaan arrintaasi marka sidee loo xalin karaa sidada horta dabcan deegaana in la sameeyo waa kobaca wuxuu ka mid yahay magaalooyinka gobolka deegaanka dowlad goboleedka sida la socda dowlad goboleedka waa laba gobol maamulo badan oo laba gobol iyo bar ahay maanta sagaal gobol ayay marayaan sida maamulada diriskanala ah dhankaas waqooyi waxaan aaminsannahay annaga haddii labada gobol gobol ka mid ah gobolka hiiraan wuxuu ka haray 8 gobol oo ugu horreysa soomaaliya oo aan la kala qaybinin maamulkan wuxuu xaq u leeyahay madaxweynaha u siinaya dastuurka kuna cad in la magacaabi karo deegaano iyo gobollo degmooyinka haddii buuxiyaan shuruudaha qeexayo sharciga ay ku noqon karto degmo deegaankaasi waxaan aaminsannahay in la magacaabo inay xaq u leeyihiin waayo haddaan la magacaabin deegaankaasi ma heli doono service adeegyadii loogu talagalay inay degmo kale kugu tartanto sida caafimaadkii booliiskii hay-adihii kaleto oo asaasiga ahaa caafimaadkii kale iyo waxbarashadii marka ani waxaan aaminsanahay inaysan qalad ahayn inuu madaxweynaha wax magacaabo madaxweynihii hore wuxuu magacaabay 7 degmo oo gobolka hiiraan ah waxaa noogu maqaalaa in degmooyin kale broseska ay ku jirtay shabeelaha dhexe weli waxaa dhiman in gobolo la magacaabo iyo degmooyin kale cusub marka madaxweynaha hadda joogo qorshihiisa kolley asaga waxaan qiyaasaa inay ku jirto sida u dhaqsiyaha badanla ama waqtiyii soo socday inuu asagana degmooyin cusub kusoo kordhiyo iyo gobollo cusub si deegaanka iyo dowladnimada iyo adeega dowladnimada iyo social service-ki loo baahnaa loo gaarsiiyo deegaanadaas aad u mahadsan yahay maxamed cabdiraxmaan kayre wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka maamulka hirshabeelle ahna mudane ka tirsan baarlamaanka hirshabeelle wuxuu marti igu ahaa barnaamijka xog iyo xaqiiq barnaamijka toddobaadkan waxaynu ku gurfaynayna oo kaga hadlaynay xaaladda maamulka cusub ee hirshabeelle iyo sida maamulka iyo maamulkii hore wasiiradii ka haray ay iskula jaanqaadi karaan aad ayaan u mahadcelinay guudahaan barnaamijkii xog iyo xaqiiq toddobaadkan halka ayaan kusoo gebagabaynayaa kaamirada waxaa gacan iga siinayay saalax nuur muumin waxaa barnaamijka dhanka farsamada nuu farsamaynayay cabdiraxiin xuseen ceellaawe waa soraa barnaamijka cabdicays cabdullahi riyal oodan leh inta barnaamij midkaan lamid aan u kulmayno nabaaddiino iyo weliba daawashadan buu xiise leh